عليكم ورحمة الله وبركاته. قيارتي هذا نقل حريتي أمان وناكسن هل كان وبرتان يوتيوب كل هاي ما عندنا واحد نسوق عندنا دونا حلوان لو نعط أوك جوابي أرنتي حساسي هاد إفادي ياسين أوك شغير رزار روبلي إن حلوان لو نعط وحولي هاي إن فادي ياسين حاج داير هدي أو هاي عدين يكيس كوساب سن أرنتاسي وحوتيق لها محكمة دا إن وحونا كدعوين لهاي إن روبلي لكن وحولي هاد وركيس مركا فيرسو وحو إجهانين وحيس كدحين هاي لكن waxaan aniga horta aqoonta oo la yiraahdo reserve roble way yartahay in inta aan kulanana waa 3 jeer ila 4 jeer laakiin waxaan ogahay in kursiga Fadi Yasin la dhaafiyay inuu roble lug kulaha marka wuxuu leeyahay maadaama uu roble lug kulaha in oo hada Fadi Yasin xaj daayir uu iska celinayo waxa laga yaabaa uu dhahay roble laakiin wax cadeyn ah oo maanta lagu hayo inuu ninkaas u dilay gabadhaas lama hayo in waxa kale oo Suwaydiin mudan oo dhahay in Roble asagoo reesaar ah sababta uu ku dili karo gabadhnisa ka tirsan maxaa macnahaas uu noqon karaa in su'aal far badan iyo geliyay in kiiskaas uu wax ka jiro eedeyntaasna ay sax tahay laakiin wuxuu dhahay aan reesaar Roble waxaan ku hubaa uu dhahay in kursiga Fadi Yasin la dhaafiyay qaybta uu badan inuu asagoo ku lahaa laakiin ma ogaan kariyo dhahay cadeyn haday jirto oo cadeyn la lahaayna asaga maxkamadda tagi lahaa kuna ka cadeyn lahaa inta aan Roble ka aqaan aniga way iska yartahay laba ama saddex jeer ayaan arkay ninkii yiri Roble ayaa gabar dilayna isaga ayaa la weydiin doonaa oo dalka garsoor ayaa ka jiro in asaga ayaana garsoorkas laga la xiriiri karaa sidoo kale Xilwaan Cabdulaan laban cad wuxuu sheegay in Roble uu tala ku lahaa in kursiga la dhaafiyo Fadi Yasin laakiin annagu arrinteenu nama quseen oo Roble wuxuu ahaa nin aan musharax ahayn oo cadaadinaya oo keliya wixii la ii diray ayaan anigana qabanayay in wax intaas ka badanna ma jirto in wuxuu kaloo sheegay in dhaban cad ah uu ahaan uusan ahayn garanayn sababta in Roble uu ku kalifi karto inuu dilo gabar ka tirsan Nisa inuu sargaalad ah warkaas wuxuu ilaahay u muuqdaa wax aan iska iri oo warbaahinta uun laga rabaa inay daba gasho waxna ka soo ogaato iyadoo lagu baahanyahay inay weydiiso in sababta saxda iyo cadeymaha uu hayo in la weydiiyo Roble wuxuu dilay gabar sargaal ah oo Nisa ka tirsan qofkii yiri waa la weydiin doonaa maalin uun ama Roble ayaa ka dacwoon doona maxkamad tegi doona qof wax uusan ahayn lagu sheego qadarteeda ay leedahay ayuu yiri Xilwaan Cabdisalaan Dhaban Cad oo ah gudoomiyihii ku meel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya wareysi OCTV-da TV-ga Shabeelle Xilwaan Cabdisalaan Dhaban Cad wuxuu ka hadlay sida ay ula muuqato isku turtuurka uu galay kiiska Igraant Hale isagoo carabka ku adkeeyay in lama huraan ay tahay in kiiskaas uu maxkamad sax ah u helo oo sida aan wanaagsanna maxkamad loo geeyo rag ka tirsan Nisa oo madax ka ahaa xilligaasi hadda baarlamaanka ayay soo galeen oo waan arkay marka dadkan waa in maxkamadda lagu kala saaro dalka haday ka suurtagal weydana adduunka ayaa lagu kala bixi karaa oo maxkamadda far badan ee jir ayu raxayn Xilwaan Cabdisalaan Dhaban Cad hadii aan taas ka gudubno maanta waxaa codka kalsoonida loo qaadi doonaa raysaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kaasoo asagana oo magacaaban muddo laakiin wali aan baarlamaanka la horgeynin laakiin maanta waxaa la rajaynayaa in la baasmariyo in Xamse Cabdi Barre uu xal leeyahay taariikh cusub inuu dhigi doono maanta baarlamaanka si nadiif ah loo hormari doono ayaa la rajaynayaa in raysaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta codka kalsoonida loo qaadi doona in waxaan hortigi doonaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee qoraal oo shalay ka soo baxay ku sheegay in maanta oo sabti oo jiro kulan la isugu iman doono ee labada gol isugu iman doonaan codkana lagu weydiisan doono raysaaraha cusub xilwanaada golaha shacabka ayaa loo diray fariin qoraaleed ah oo taasoo lagu sheegayo inay maanta imaadaan loona qaadi doono cod kalsooniga raysaare Xamse Cabdi Barre waxaana laga la leeyahay waa inay tagaan filla Hargeysa maanta waa sabti waana la qaadayaa eeno hadda waa la isugu iman doonaa kulanka oo la filayay in arbacadii ay yeeshaan xilwanaada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay waxa dib u dhigay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Aadan Madobe oo waddanka ka maqnaay taas oo ayna suuragal ahayn inay taas ay noqoto in la qaado codka kalsoonida Xamse ayaa la filayaa inuu si fudud codka kalsoonida ku helo ayadoo xildhibaano fara badan uu la kulmay si gaar ahna uu la xiriiray in uu isheeg in codka kalsoonida ay siiyaan dhammaantoodna waxay u muujiyeen kalsooni in Raysaare Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii tagay kulamo gaar ah la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka isagoo ka codsaday in codka kalsoonida siiyaan wuxuun haystaa ilaa iyo balamo fara badan oo uu ka helay xildhibaanadaasi xildhibaano badan ayaa sidoo kale oo aad u wanaagsan ayaa waxay ka warqabaan in aysan raysaaraha uusan wax walwal uusan ka qabin waxayna ogyihiin inuu heli doono codka kalsoonida si kastaba ahaatee caqabada ugu weyn ee Xamse horyaal ayaa ka imaanaysa marka uu soo dhiso golihiisa wasiirada markaasoo xildhibaano badan
oo golaha ka tirsan ay iska dhaxwaayi doonaan in golaha baarlamaanka in golaha ee wasiirada federaalka Soomaaliya markaas ayaa isjiid iyo qayli iyo cabasho bilaaban doonta Xamse Barre ayaa hadii uu helo codka kalsoonida wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaare 21-aad ee Soomaaliya in waxaan leeyahay wax badan oo had ka fahmay intii uu kulamada iyo la lahaa ee Raysariyo Raxas Cali Qeyre in labada madaxweyne hore Sheikh Sharif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan ayuu ka fahmay leeyahay waa nin wax qaban karo oo wax tar leh marka in waxa leeyahay aad iyo aad ayuu kalsoonidiisa u badan tahay hooshan inuu wadi karana way cadahay mid kale hadii aan u gudgulno ninkii shaqada Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madow ayaa sheegay in talaabo laga qaadi doono qofkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya soo xadir waayay maanta gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madow ayaa si cad u sheegay in xilwanaanada ka maqnaa kalfadhiidii hore ay la xisaabtami doonaan haddana maanta kulanka baarlamaanka loo balansan yahay arrin dastuuri ah isla markaasna loo baahay inay xilwanaanada soo xadiraan hadii ay soo xadir waayaan wuxuu dhahay arrin ayaa jiri doonto oo ganaaxyo ayaa dhici doona isla markaana gudoonka ahaan ay ka go'an tahay in xilwanaanada ka maqnaadaan fadhiga baarlamaanka magaciisa dad waa qori doonaa liis ayaan gelin doonaa dastuurku wuxuu cadeynayaa waajibaadka xildhibaanka iyo nidaamka loo dhaqmo hadii uu waayo fadhiyada adoo soo imaan waayo kol fadhiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in waajibaadka ka saarana uu gudan waayo waxaa la dhici karto dhahay in talaabo sharci laga qaado kadibna in lagu fuliyo talaabadaas laga qaado wuxuu dhahaa ma aan shaqadan waa shaqo dastuuri ah lama baahna inaan meelaha iska warwareegto ama magaalada iska joogtid waxaa jirto aragtiyo ka imaanaya bulshada oo doonaya in gudoonka uu shaaciyo magacyada xilwanaanada aan fadhigooda imaan iyo kuwa ee teeda markii hore aan u gooyay in baarlamaanka inay imaadaan marka gudoomiyaha Aadan Madow ayaa cadeeyay in arintaasi sameyn karaan oo qorshaha ay ugu jirto in xilwanaanada banaanka la keeno magacyadoodana la sheego laakiin wuxuu dhahay digniin ayaa had u diraya waa inay digniintaasi markii hore ka soo baxaan xilwanaanada waxaa lagu doonayaa in ummada Soomaaliyeed matalan in codkoodana ay meesha ku soo biiriyaan wixii ay ummada Soomaaliyeed u hayaan ay cadeeyaan laakiin ina iska maqnaato wax xal ah ma aha waa ina baarlamaanka federaalka Soomaaliya hore imaado kalfadhiidiisana waa ina ka qayb gasho ayuu leeyahay wareysi u sii BBC ayuu saas u sheegay dhawaan ay xildhibaanada golaha shacabka ku guda jireen kulamo fara badan qaarkoodna waxa ay kulamada way ka maqnaayeen in rag fara badan ayaga wadanka ku sugan ayay imaawayeen inkastoo qaarkood xildhibaanada ay ku maqnaayeen in dibadaha in qaarkoodna waxa leeyahay asaga naftigiisa wuxuu sheegay in gunooyinkii ay heli jireen aysan hadda helin maadaama aan weli dowladdu ay bilow tahay xilwanaanada gunooyinka ay waayeen oo markaas ay waxay bilaabeen inay meelo kale aadaan oo ay isheeg iska qaraabtaan laakiin hadda waxa dowladdu waa bilow in gunooyinkii waxaan weli way dhamay yihiin arrintaas waxay dhalisay in golaha inta ugu badan ay isheeg ka maqnaadaan in Xashiq Maxamuud oo wadanka ka maqnaa Sheikh Aadan Madow naftigiisa ay wadanka ka maqnaa xilwanaanadana marar badan ayay isheeg lagu casuumay inay ka soo qayb galaan kulamo fara badan ayagoo qaarkood laga waayay haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta xilwanaanada u goynayaan marba markii ka dambeyso laakiin waxaa la leeyahay in lacago iyo gunooyin iyo wixii heli jireen way waayeen xilwanaanada inta badan waxay lacag ku helaan gunooyinka iyo waxay kale wax ku helaan mooshinada iyo waxyaabo fara badan ee la leeyahay in shaqada Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madow waa nin saaxiib u ah in mooshinada iyo qaabka lacagaha lagu raadiyo waa nin aad saaxiib u ah haddii waxa la leeyahay waxyaabo badan iyo mooshino badan inay jiri doonaan dadka u maleyn doonaan sababtoo waxaa la leeyahay qaadka Kenya oo la fasixi doono in wuxuu keeni doonaa culays fara badan wuxuuna rabaa inuu baarlamaanka federaalka Soomaaliya horgeeyo aqeyro kuma hasintiin la socodkeena barnaamijkeena tan iyo kulantidan dambe oo xiiso leh waxaan kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.